qasab goyntu waxa ay bilaabataa waa berigii aroorta xigta habeenka qasabka la gubo shaqaaluhu dhammaantoodba way ku cusub yihiin hawshan tan iyo markii mashruucu uu ballaadhay waxa ku yaraa dadka beeraha ka shaqeeya mashruuca waxa loogu talagalay in dad badani ka shaqeeyaan waxaana loo baahday markaasi dad ka badan intii mareeray deganayd dabeeto dad kale oo dibadda laga keenay ayaa mashruuca laga shaqo siiyey qasabka marka la gooyo gawaari ayaa lagaga soo guraa beeraha oo waxaa lagu wareejiyaa qaar kale markiiba waxaa la geeyaa warshadda si loo jamuuqo barki meel la dhigto la buurto la buraarugine barqadii la kaco bilaash lee la cunaa 30 kilomitir oo waddo sonkoreeda ayaa isku xidhiidhisa mashruuca dabo ilaa dacal inta u dhaxaysa baabuurta qasabka ka keenta afarta gajaho ee beeraha iyo warshadda oo ku taalla bartamahooda aad bay u weyn tahay masaafadu oo u kala fog tahay aanisbarno inaan beer falano aan ku baahi baxne aanisbarno inaan beer falano aan ku baahi baxne meesha qasabka lagu ururiyo ee warshadda wiish ayaa qasabka ka dejiya gaadiidka dabeeto qasabka waxaa la saaraa jaranjaro socota oo baahisa waxaana ay markaasi ku wareejisaa jaranjaro kale oo iyaduna u dhiibta qolka midiyaha ee warshadda halkaasi oo lagu jeexjeexo qasabka qasabkii oo aalihii muuqa lahaa dibadda uga soo baxay ayaa dabeeto lagu wareejaa makiinado maroojiya oo afara muuqa laga maroojiyo aalaha ayaa sii dhex mara dabeeto shaandhooyin iyo qasabado ilaa loo gudbiyo aqalka sifaynta ee warshadda dabeeto aalaha ayaa lagu wareejiyaa makiinado kale goor ayaa hawsha caynkaasa lagu celceliyaa kolka ugu dambaysa waxaa lagu daraa biyo si muuqa looga soo saaro dhinaca kalena waxaa ka soo baxa qarankii aalaha kaasoo noqda shidaalka warshaddu biyaha ku kululaysato oo dabeeto uumiga ka baxa uu ku shaqaysiiyo makiinadaha sonkorta qaydhiin bisleeya muuqa sonkorta ee la maroojiyey ayaa waxaa lagu shubaa haamo kulayliya oo waxaa lagu daraa dawo sifaysa sonkor sifaysan oo nadiifa ayaa loo baahan yahay shaybaadh warshaddu ay leedahay wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiican Soomaaliya waxaana si joogto ah uu u tijaabiyaa muuqa sonkorta iyo waxa lagu darayo heer kasta muuqii oo la kariyey oo la shaandheeyey lana sifeeyey ayaa lagu shibaa haamo kolkaasaa biyihii laga saaraa oo muuqa la adkeeya hadba waxaa la eegaa sida muuqu u kala miirmayo kolka la fadhiisiyo ayaa muuqa sonkorta waxaa lagu shubaa haamo madhan oo hawada laga saaray dabeeto waa la kariyaa oo biyaha laga saaraa ilaa sonkortu soo baxdo
sonkorta iyo miidda isku jirta ayaa dabeeto lagu wareejiyaa haamo kale si loo kala saaro. kolka haamahaasi lagu lingaxo ayaa waxaa la lulaa faarka ka baxa miidda sonkorta, waxaana halkaasi ku hadha sonkorta. waa qallayl markaasi sonkortu oo waxaa lagu soo saaraa majarafado amaba makiinado gacmo leh. sonkorta waxaa dabeeto lagu sii qallajaa jaranjaro socota. ugu dambaysta waxaa laga shubaa jawaanno oo waxaa lagu qoraa sonkor cad. sonkortii ugu horraysay ee warshadda Jubba waxaa la soo saaray iyada oo tijaabo ah Juulaay 1980 2 sannadood iyo 11 bilood kadib kolkii la saxeexay qandaraaskii dhismaha. kolka warshaddu gaadho xaddiga loogu talagalay 70,000 oo tan oo sonkorta cad ah ayaa ka soo bixi doona warshadda oo dalka lagu cabbi doono. mashruucaasi kuma koobna uun sonkor keliya. 3 sannadood dhexdood ayaa waxaa kayntii jiqda ahayd ka soo baxay magaalo si fiican ugu xidhan magaalooyinka kale ee dalka. magaalo leh dukaamo, garoomo lagu ciyaaro, dhakhtarro iyo dugsiyo. degmadaasi waxa ay dunida la wadaagtaa sancada warshadaha. 3 Sebtembar 1980 waa maalintii la furay warshadda. waa taa badhankii la tuujiyey daarayay warshadda sonkorta ee Jubba oo bilowday wax soo saaritiinkii sonkorta. dhibaato kasta oo lala soo kulmay waa taa warshaddii socota xilligii loogu talagalay. maalintii la furay mashruuca waxaa lagu guulaystay dagaalkii lagu qaaday xagga dhismaha oo dhammaaday. waxaase la bilaabay dagaal kale oo ah in had iyo jeer lagu dadaalo wax soo saaritiin xooga ilaa inta dalku isaga filaanayo sonkorta oo weliba uu qaar kale dibadda u dirayo. hawshii hore waxaa lagu gaaray dadaal, saasoo kale ayaa tan dambana lagu wadi doonaa. inambar aan tagno bilcaantii aan la baashalne balwa aan tunnaba la dheelno kuma baanan karne inambar aan tagno bilcaantii balwa aan tunnaba la dheelno kuma baanan karne aan isbarno inaan beer falano aan ku baahi baxne